السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام يا دم مولا سماريات هل كان يقدر دعوانا إياه ميل والبو أجوكتان يسي والبوت إما وليسان بو أجيسو سلام إياه وبرنامج أناليسيسة لكن قطدر وعين دوني إنو إني نكا قادة نهر تفهم دبقة وكو آدن مرانكا أي دولد حسن شيخ محمود طريسي يبدلك للدمعي إن لبدلو حيكالك السياسات iyoo la arida la laaliyo dastuurka iyo baarlamaanka arinta ay madaxweynayaashii hore raisul wasaarayaasha iyo siyaasiyiintu ay 24 saac la soo dhaafay sida adag oo ga hadleen waa maxay halka uu khilaafkaasi lugta ku hayo waa maxay waxa ay soo saareen markii la examine garayo waraaqaha waxa ku qorna waxa laga fili karayo hadalkii raisul wasaare xamse iyo dooda cusub xasan suuciili waxa ay dhanbayno doonayna balan dul istaagno isla markaana aan bal sawirada kugu muujiyo وحا لغا قيلين ايو ايو بربليمك اي كيني كريان ايو سيدا اي سنداتكو افهمين اي لوفو داي سر ايو ايان مغال حاكو سو قد بريا سو دوا دا ميل والبو اي جوكتان ايو سيو البو دي مغلي سامبا اي حدي اي نو كب لو نو هرتا لابا دي وراقود او اي سو كلا سارين من دا او سو ساري بدح بني يهوري سوماليا محمد عبدالله فرماجو من دا اي سو سارين كوح سياسينا او هو قامن ايو بدح بني يهوري سوماليا شريف شيخ احمد iyo afar raisul wasaare iyo xogaha kale oo kooxa oo siyaasiina laakiin xilal kala duwan soo qabtay ayaynu bal fiirinayna ayaguna waxa ay soo gudbiyeen iyo cabashada ay ka muujiyeen iyo midda farmaajo ka bacdina waan isku miisaami doonaa waxa macluumaadka oo ku jira lada dokumentiga soo saaray siyaasiintu haddaan ku hormaro waraaqdii uu soo saaray maxamed cabdullaahi farmaajo runtii siyaasigan maxamed farmaajo laba eray oo kooban hadduu soo qoro oo arin kaga hadlayo qof walba oo wax garan kara iyo wuxuu u baahan yahay in labaas arimood oo uusan ku degdeginin muddo badan kor taagnaado waan in aan oran karo qaabka uu waraaqaha u qoro ayaa runtii waxay tahay mod technical weeye ama waa qaab uu qariyo qodobada oo markaasii dadka qayb ka mid ah waraaqaha markay qorayaan way qodobayaan laakiin farmaajada uu soo qoray laba paragraph oo kala duwan oo yar yar dadku inuu taageeray iyo inuu basa u taageerin si ay u dhex wareerayaan laakiin labada paragraph paragraph walba waxa ku jira 4 ilaa 3 erey oo keyword ah ama erey goonidooda u taagan oo noqon karaya qodobbo ku dhex jira waraaqdaasi marka waraaqihiisa inta badan waa waraaqo aan isleeyahay ma ahan wax marka hore iyo marka labaad oo la akhriyo la fahmi karo time badan in la dul istaagnaado oo dulucda loo dhaadhaco oo erey walba goonidiisa loo calanjiyo ayay u baahan tahay waana sabab asagu doortay waraaqaha u qoro sidaa daraadeed waxaan doonayaa marka bal inaan waraaqdaasi labada paragraph yar yar ahayd dadkuna ay marna taageero u maleeyeen marna mucaarad u maleeyeen qaar kalena ay ku wareereen ba bal inaan falanqeyn kooban ayda ku sameeyo intaana midda kale ee Sharif yargaas aan u gelinin waraaqda farmaajo uu soo saaray afar qodob oo waaweyn ayaa ku jiray laakiin isku xariirsan odarkiisa qaabkii loo sameeyey inay ahayd qaab runtii muddo badan laga shaqeynayay qodobka ugu horeeya farmaajo wuxuu soo dhaweeyey mabaadi'da guud ee lifaaqa doorashada qaybta lifaaqa ah ee ku jirtay waraaqii ay soo saareen golaha amniga qaran qaybtaas bis ayuu soo dhaweeyey waa maxay marka mabaadi'da guud oo uu soo dhaweeyey iyo lifaaqa ku dhex jira waraaqdaasi ayuu bal fiirinaa si aan marka u fahanno haddii aad fiiriso waraaqii ay soo saareen golaha amniga bejka ugu horeeya oo hordhaca uu ku qoray qaybta ugu hooseysa waxa ku qoran mabaadi'da asaasiga ah ku qoran shanta qodob ee yar yar ee israacsan ee ah hordhaca ama waxa afka ingiriiska lagu yiraahdo annex ka lagu yiraahdo weeye inta uu soo dhaweeyay laakiin qaabka kalta technicalka ah ee farada badan inuu iman doono mana uu soo dhaweynin iska badaayay qaraad badan buu ku sheegay iyo waliba si qaraadkaas loo sixi karana uu sheegay okay mabaadi'daas marka waa shan mabaadi oo uu soo dhaweeyay midda ugu horeysa waxay leedahay habka doorasho iyo deegaan doorasho ee jamhuuriyadda federaalka ay yeelanayso waa inay noqotaa mid dadweynaha u suuragelinaysa inay codkooda si dimuqraadi ah qafiicada ay u dhiiban karaan waa qodobka ugu horeeya qodobka labaad wuxuu leeyahay habka doorasho waa inuu ahaado mid dhiirigelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan xaaladda amni iyo tan dhaqaale ee dalka midda saddexaadna wuxuu leeyahay habka doorasho waa inuu ahaado mid madax bannaan nabdoon kana maran musuqmaasuq dhexdhexaad ah
سوغان او هوفن اسل حساب تناله كنا سليسن هبراع شرعي او دقنقلا قلب افراد البلوية هاي حبكا دورشو وينو احادو مل لغو الالين كارو متلادة قيبها كالدوان بلشدة سوماليات سلو هلو عدالة بلشو قلب شرعان البلوية هاي حبكا دورشو وينو احادو مت حرو مرينايا وده شركة بلشدة إيو مقدس نمدة من نمدة سوماليا مد لغو دمسو اللي حالنا البلوية هاي حبكا دورشو وينو احادو مت كالسوني جرينيا داتكا سوماليا إن دانو هودا أي سي حبون ومتلان وكيلو أي أيغا وصو دورتين شان تاس مركا مبادئ دي إيدي قود إيه وبيجك اوه ري قيبت اوه سكاو قران وشان تا انتا أمسو دوي مركيسا أوكي هل كان مركي مريسو تا مركو بيت اوه ريسا مبادئ دي إيدي قود بسو دوي قدب كلاد بحيو شاقي سابتو أصو دوي مبادئ دي إيدي قود أو حيري وحان أصو دوين يا بويري واي وأرين هملا وأهيد شعب كسومال أولي بمدة بدن مركز هملا وأهيد وأنا سبت أسود وعي قد بس ده عنده حوش شيء إن لفاقة غير كم ده أي ساعة وق قرنت هاي إن الشيسكو وتعبريو قطب مسيرة أو بداية هيكلك أما قاب اسمتك دول النمذة سوماليا مركز هم تحسن مركز حوش شيء وقد بس ده هذا إن قطب ده غير كم ده أي بدل يا هيكلك سياسة iy qab dhismeedka ee dawladda Soomaaliya u dhisan tahay ayuu sheegay waa qalb u farta ku tilmaamay qalbka afraadna wuxuu sheegay markaasii sidii loo xalin lahaa buu sheegay oo sidee loo xalinayaa wuxuu yiri hadii la doonayo in la bedelo ama laga guuro maxalli ah qab dhismeedka dawladda Soomaaliya waa in la helo buu yiri heshiis wada maxalli ah wada tashi heer qaran ah ama wada ogol ah afarta qodob baa ku jiray laakiin la paragraph yar bay akhay laakiin way ka guda balaaran tahay sida ay dadku u maleeynaayaan sida daraadeed halkaas ayuu maxalli yada farmaajo waraaqdiisi ay ku soo gabagabowday qaabka sequence ah waxa uu soo dhawayba lifaaq guud ama doorasho qof fiican in qabto sabta uu soo dhawaynayo shacabka doonaya qalaadkii buu tilmaamay oo in haykalka iyo dowladnimada qodobada qayb ka mid ah ay bedelayaan haddii la doonayo in la bedelana la go'aansadana waa ummada oo dhan iyo qaabada ogola marka loo bedela ee koox yar ما بدلي كرتو أهمية مركا على مسج كقوة لفر ماج وسوق بي أنت أم بوها نكا كلام مركا أتفيرسو نكا الله يعشى الشريف وهو جامل إيه أفرز الوزارة يشرف بهايان ينما كلو سياسينا نما كان ورق ضدي بلاك أند وايت بهايد ورق very straight forward بهايد أنا بحنين إن مركاسي إن بدل دول تجنا هذا ويا قدر بدي ويا عدا يوم هي الدنيا ما إنسان مرضهنين ما سياسة دهنين ويا كلا بيك بيجن أي رب دورتين قابك أوسو قديان مدى ugu horeysay waxay sheegeen waxay yiraahdeen go'aan kama siiri ah laga ma gaari karo ayadoo maamul goboleed ee qayb ka mid ah ay ka baqan yihiin waana in laga talagaliyay bay yiraahdeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo qodob kooban qodobka labaad waxay yiraahdeen qodobada qaar ayaa maxal yahay abaal marsan shuruucda dalka markaas u taala iyo awood qayb siyaasadeed ee Soomaalida ay ku heshiisay qodobka saddexaad waxay yiraahdeen waxa noo muuqata in lagu degdegay go'aanka ay qaadatay madaxu isla markaasna aan laga fiirsan ee qodobka afraad ee xiriirada mudduxeedka madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee dawladda constitution-ka ku qoray wax kale aqbalna mar aan ku lagu dhaqaabi yiraahdeen taas oo macnaheedu ay tahay ma doonayno muddo kordhin waxay sameeyeen marka baaqba u diray baarlamaanka xiriirada labada gole ee baarlamaanka dalka waa inay ka badbaadiyaan damaca shakhsiga ah ee la wado dalka waa inay ka badbaadiyaan yiraahdeen waxay kaloo yiraahdeen oo ay dawladda u sheegay baaq ugu jeedin yiraahdeen mudnaanta siiya la dagaalanka al-shabaab ishoqayn kale muhiimka kana fogaada xilal farax la gashay marka ay intaas sheegeen dibaatadii ma sheegeen baaq bay soo jeediyeen laakiin ayagu usual ma sheegeen dibaatadan halka qaladka dhacay sida loo saxiixaa sida farmaajo uu yiri wadar ogol baa loo baahan yahay ay waartaan mise sheegeen hal mise sheegeen taana intaas ay ahayd halka hor marka inaan bal aynu bal examine garayno aan bal aynu fiirino halka marka ay marayso qodobada waraaqooda aynu fahanay go'aamada kasoo baxay xamsa inta soo istaagay ayuu yiri Mareykanku waa vice president ee leeyihiin dalkooda ma burburayo annaga dalka yaga maxaa burburinaya waxaad moodaa marka xamse inuu ka boodayo tirarkii waaweynaa oo dowladnimadeen ay ku dhisnay Soomaalidu waa dal aan dadkiisu dagaalamay waa dad dadkiisu wali dagaalamayo waa dad dadkiisu uu kala degan yahay waa saddex degnayn oo kaamiran yahay oo deegaamada qayb ka mid ah reeraha kale isan degi karin
وعدل ولي وكسر الدرع القبيل أركسن هذا وحكت هاي الناس عنط وعدل يبعتك كل حشرة ولنا أن ليه شيء مرك حمس واحد بدا إنه مسج كتن يوحص وما عليه كتيرة إنه سن وحبك فهمين وسلسوا عن يرو ابن الرجالنا يبقى الرجالنا يو ما له ربو حمسة وحد له بوش يا أري وين أو سن كفر سنين لكن هدير لفيريو تذكر تون قلني ما له ربو يري حدونا يا إن السياسة الصومالية عن شنا كقال أركسا شرنا ربو يري حدوني وحنسا مني ورا سكوا قرحنا مركا شنا سكوا قلنا يا ورا سكوا قرحنا والله أري أو استعمالان كحاء الشرقة ما قرنا يا مركا وح أري نوع عاصم استعماليه مركي الله جتقو قلاد ككل السياسة جا أو سمعني مركا تامر كان كسر قطبه حمسة وش هاي سؤال حتى لو كان بربورني يبير هذا فايز بريسنت اللي قاعد يقول what is the point يبير مركا إيش ها the point يا مركا أنا كشرح هنا بدو جوه رئيسه حربا يعني دين شيء قرطوا محي أودها ورئيس الوزراء الصومالي ليه هي حمار برضه يعني قام محي أود وليه فايز بريسنت اللي تقدر كمريكا مركا سيلو فير إن مركا خلد ما يه يو واحد أصلا كلا إيكا قايل له يعني وحمسة مركا إسكان لا تريو مركا جوه رئيسه هذا لو فير إنه رئيس الوزراء ها دلك الصومالي أود تستور حب بدم بولي وأنا قابل لو ترى قال إمتى عنو أود حوج لحظة رجال أود حوج لحظة ودم بعد ما أكون أود حوج لو لحظة كسر كون أود حوج لو لحظة أفرط على بعرض إنك رقعت أنا أفرط على قصور لو ترى قال ما دام أنا سأمنين كوح والبابا شكرا أيها شاء إنه أنا أحاطه شو هدية وأرقته إلا ضرب من أيوه مركزي أي دولة منها أي سجكته أود أقول لي هيكو حكم ده ومدح حكومة فدرال كوي وأنك حكومة لما حكومة تدلك أنك حكومة أسرع ذا بينها ما حكومة أسرع حكومة أركيسا لبو وأنك مجعاب كره أما مجعاب حيل كنا كقادة كرية لما وزير هذا كحيل ندى يكو كسي حسي ذا بينه مصامين كرا سوق مصامين كرا طلب كست حال وحوي وأنك جلها شعب كهر جين كرية شرعي والباء حكومة سوق بسنك هر جين كرية أرتك شقي وأسرع هدي لدور شرعي لسميه oo ay hukoomadu soo gudbiso ama go'aan ama shaqo cid ku gudbinaysa waa hukoomada hukoomada ninka hukumana waa sar waa wada istaxaad awooda afraadna waa uu qabto hawlaha kale ee loo xilsaartay sida dastuurka iyo sharciyada kale to markaas shaqooyin kale oo badan oo loo xilsaartay oo madaxweynaha uu xilsaartayna markaas uu qaban kara afartaas marka awoodood oo dastuuri ah ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya leeyahay فايز برسلين تيغ دالك امريكنكا حال اوود اياكو قران دستور دالك امريكنكا او شرعية او محيطها و انوهو قاميو كلافا ايادا سنتهر دالك امريكنكا امبوف سويا انتا سوا اوود لي اوود كلمرا و انو اما كونترولو اما او متقانا دحفا ليو اما او شرق دوميو اما او كوارقابو ميتي مدو ده يفالي قوضا انتا امبو اوود لي اوود كلمرا باركيسان قف ايجا كامي ده سنتهر ده ما عايلين كلم حيث كما قاعد يكره فدي كده كان بحكم كلية أودي سحوي إنه لفظ ليه إسلام مركز نقول سب دوميو ماشي الشركة كسر ده إنه قيم كأحد أنت أبا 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 لو تلاقى عذين عذين يانا ما عذين كريو أو ما هنن أسوق سنة ده ما عذين كريو لكن إيش أم بقى هنيه وقدومي آخر كسر أو كله وماشي بقى فدي ليه شرق دوميو أو كله أنت أبو قطع wax kale sida hukoomada wasiirada soo magacaabistooda xilka qaadistooda ciidamada go'aamada basiiriga inta ka dhexweynaa dalka ayaa qof sababta minka Mareykanka ay u sameysteen waxay tahay hadii madaxweynuhu u dhinto in la helo qof siyaasad dalka la socday shaqada meel ay maraysay og oo dalka madaxweynuhu u noqon karo inta doorashada dambe la gaaray waa bench meel u fadhiya madaxweynaha weeye ni shaqeeyo aktifa oo awood lama inta balla u talka inta badan dadka arintaasi galabadan waxay u galan ba vice presidentiga inay mararka dambe madaxweynuhu isku sharxaan oo shaqada ay la qabsadaan experience ay helaan inta badan waxa ay u sameeyaan marka vice presidentiga noqdo madaxweynuhu raadiyaan experience ay gain karaan markaas inta u bay sameeyaan madaxweynaha Mareykanka xaq u ma laha uma la sheego halka loo socdo waraaqda la qorayo structure-ka dawladda waxa la sameeyo siraha documentation-ka waxa loo ma sheego bayda ma maalo tuuraha madaxweynaha hore ee Obama waxba ima sheegin jir waxa kala ma shaqeyn jir waa go'aan u qaatay laakiin aniga gabadha igu face ka ah waxa badan bar u sheegay si fiican u sheegay markaas marka waa labo waa nin MTI ni powerful way hadeen u soo dagno marka sida nidaamkan isugu xiran yahay structure-ka isugu xiran yahay marka fiis halka sa marka qof walba awood leeyahay uu dowladnimada ku matali karo dadkiisa waxa jira dad ah ma laga guuri kara iyo kaafi ah waa dad farangay
وصورت قال استم كان محيها إلا يقولنا أوباحك لكن سؤال ما اشتغل حوي بروسيجر كي لومر الحابان حين انت وانين عمر شانين دو غالي سوصة حرطو أي بدشو حيكل كي سياسي أرتاسي وعرين حرام مركي هرولو لسا يي 4.5 كعنا قابا إلادا أدنبا إسكوية باي دارو هوي دقل يمرف مدب بدن بألا فني مدب بدن بألا فني أي غاسا إسا قبائل با إسا بارلمان ما إسا طوان ما إسا شر ووين عرطا iyo imbagaat yahay iyo waxa saabu soo dhisa waxan arkaysa waa dab iyo qaldan tahay laakiin in la saxo waa Soomaali ay dib inta u farisato la shiro muddo badan la shirsanaada wax umada way u qalma oo umadu ay u ogashahay oo dadka matali karaya siyaasiyintooda culimadooda wax garadkooda nabadoonadooda ugaasidooda dhalinyaradooda dadkaas inta la keen la faristo in go'aan la qaatay u baahan waa qaabka lagu soo dhisay arkaysa markii aad fiiriso madaxweynaha dalka Soomaaliya awood u leeyahay asag umba awood u leh inuu ka tashado umba awood u leeyahay inuu magacaabo ra'iisul wasaare xukuumadana waxa soo dhisiyo awood u leh halkaas markay marsa awoodiisa marka wuxuu ku wareegisa ra'iisul wasaare asagu magacaabo ra'iisul wasaare oo kaliya ra'iisul wasaare ku wareegisa ra'iisul wasaaruna waxa awood u leeyahay inuu magacaabo golihiisa wasiirada sabax taa madaxweynaha ka tashado awood u leeyahay markuu soo magacaabo waxa loo gudbiyaa gudoonka baarlamaanka ayagana waxay awood u leeyihiin ina asiyaar ama diidan wuxuu ninka u keen inta ka dambeysa qodobka kalena oo kala waa garsoorka garsoorku wuxuu awood u leeyahay inuu cid roosad horgeeyo cadaalada waxana ka qabto wixii uu arko inay shaq darro halkaas nin walba awood u leeyahay waana sida 4.5 ka loo qaybsaday qaybta ka 4.5 kana xilal aad fara badan ayaa markaas ayaguna la siiyaa oo lagu kabaa markaas ayaguna awood gooni u leeyahay waa marka qaabka loo dhisay weey waa gaari ku taagan afar taayir weey laba taayir oo hore waa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha labada dambana waa gudoonka baarlamaanka iyo kasoorka hal taayir hadii laga bixiyo gaari afar sheegle waa dareemaysa wax ku dhici karaya waa imbalance waxaa lagu talagalay marka in la balance gariya lagu talagalay sida gaarigii baa loo sameeyay dhexda midda looga sameeyay dabcan yar hadii kuwaasi ay caadada ka baxmiyay arano laakiin waa afar taayir iyo mid yar dhexda ku jira markii aad fiirso structure-ka ee dowladda Soomaaliya uu sameeyay xamsa marka wuxuu taagan yahay nacka darawalka xiga oo madaxweynaha nac kale ee ninka kale xiga taayirka hadduu waa okay tani laakiin okay ma waan aan fahminin system kan si lagu soo dhisana aan fahminin hadii marka beel kamid beelaha awoodoodi meesha laga saaro madaxweynuhu wuxuu noqonayaa more powerful oo wixii Soomaaliya ka cararaysay si aad baraad dictatoria dalka asaga haystay cidda ka taalo ama ogaayn hebel waa dictatori the same scenario maayo hadii wasaare awood meesha laga saaro oo laga dhigo inuu iska yahay la taliye oo madaxweynuhu uu soo magacaabayo wasiirada oo asagu ceyrin kale wasiirada oo xukuumadda asagu shirgudoomirayo oo asagu ay la shaqeynayso oo asagu kala iska baqay shaqo uu ku lahayn dalka xalli baa ka talay oo waa kii oo madaxweyne dalku muxuu noqonayaa marka dalku muxuu noqonayaa dal taliisu ahli gacis ku jirto arrinta ma fiicanta mise waa xunta waa mas'ala kale laakiin in laga heshiiyo baahanka oo yaa kii shiri waa in Soomaaliya farisato oo dib loogu laabto halkii lagu soo dhisay 4.5 oo kale ama xaar farisaba ama garow farisaba ama baydhow farisaba ama kismaayo farisaba waana ummadu fariisata wey waana saabta siyaasiyiintii hore madaxweynayaashii hore iyo cid walba oo qaybinaysa xilligan dawladdii hore marka xilligan kala maraysay ninka loo yaqaano Roble oo daahay soo magacaabistiisa ayaa Xasan iyo Rakab waxay taagnaayeen beel dhanba xuquuqdooda la duudsinaya ka warrama hadii la oran lahaa Roble wax xuquuqa iyo wax uu sameyn karay ma uusan lahayn asagoo dalkii u boobay asagoo wax uga u sameeyay ayay wali caayeen hadii la oran lahaa ra'iisul wasaarehu waa vice president awood mar marka waro maxay sameyn lahayd oo gudoomna maxay sameyn lahayd in marka waxa maanta ay ku dhiiradaan ama xasan uu ku dhiirado tacin iska miyey isaga dhariya inta sax soo koobay ya xasan inta marka fahmay ku furantahay inta dib soo laabnaa aniga taasi aan madiro assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh